wuxuu hagaayaa marka ciidanka tirada badan iyo dabaabadaha wada socda. Runtii inta badan baabuurka ayla saarnayd waa naxsanaayeen, laakiin markay arkeen intaasoo ciidano socota oo jiidada dagaalka u socota iyo intaasoo dabaabadood, xaqiiqatan kulligeen qiiraana wada gashay. Anuu markaasi waxaan ahaa junior, nin dhalinyara oo markaas shaqo bilaaban ahaa, qiiro kulligeen waxaa naga wada gashay. Intaasoo ciidan iyo intaasoo hub isjiidaya oo u socda jiidaha dagaalka inaynan ka harin, xaqiiqatan hiil weynaan tagnay. Kulligeen waxaan ku qanacsannahay kolleyb intii baabuurka nala saarnayd, cid walba ha lahaado, hadduu yahay shaqaale iyo hadduusan ahaynba, waxaan ku qanacnay markaan aragnay haybadda ciidanka iyo sharafka ciidanka iyo qalabka ay wataan iyo ciidanka siduu nidaamsan yahay iyo barbooska iyo qadiyada loo socdo, hadduu shaqeeyo qofkii iyo hadduusan shaqeynba inuu ciidanka ka qayb galo. Hadda ogaada waana la qafaalay, waana la soo xoogay, laakiin waxaan ku qanacnay markaan aragnay ciidanka qaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo quruxdiisa iyo haybadiisa iyo sharafkiisa iyo intaasoo ciidan oo socda oo diyaar waa inay dalkooda u dhintaan, annagu inaynu ka nafiicnayn. Marka annagoo ku qanacsan inaan ciidanka ka qayb galno oo tababarkaas qaadanno, yaa subaxdii waxaa bilaabatay in layskala saaro. Marka bacdamaada ciidanku uusan ciidan ku yarayn, waxaa la qaadanayay dadka aan shaqayn marka iyo dhalinyarada yaa la qaadanaya, laakiin qof alla qofkii shaqeeya waa laga saaraya ciidanka. Xaqiiqatan anoo qushuucsan yaa laga soo saaray markii anigu aan sheegay inaan wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeyo. Marka runtii waxay ii ahayd xasuus gaar ah inaan arko maxamed cali abookor oo nin dheera oo xoogaa madaxiisa ciraray soo gashay oo ciidanka marba istaagaya oo hagaaya oo jidka maxaan ku rahdaa ee uga beeraya ciidanka kale may dadka kale oo jidka maraya. Nasiib wanaag, saddex sano kabacdii waxaan isugu tagnay Washington isagoo adaat militaara ah iyo anigoo maamulka safaaradda ka shaqeeya. Jaamac, waad mahadsan tahay. Guud ahaan ciidanka qalabka sida oo runtii dalkan usoo halgamay, dadaalkii iyo sacrificekii usoo mareen iyo sharafkii iyo haybaddii ay gaarsiiyeen ciidanka qalabka sida oo aan noqonay ciidanka runtii ugu sarreeya taya ahaan Afrika iyo caalamka oo meel walbaba laga sheego. Oo hadda markii ugu dambeysay aan tegay magaalada Bujumbura ee Burundi aan tegay, madaxweynahoodu uu iqiray anigu waxaan ka raadinay madaxweynaha inuu ciidanka jooga shabeelada dhexe inuu i dhaafo oo aanan maxaan ku raahdaa aanan dib loo celin. Wuxuu ii sheegay uu qirtay in ciidanka Soomaaliyeed ay tababareen ciidanka Burundi, hadda la taageerayo gacanta la siinaya. Keliya Burundi ma aha inaan tababarnay, halganada Afrika ka socda kulli qeybaan ka ahayn, halganada kulli ciidamadaan u tababari jirnay, hubkana waa siin jirnay. Macnaheedu waxay ahayd annagu waxa weeye waxaan gaarnay isku filnaansho. Haddase waxaan taagannahay in nala caawiyo oo gacanna la siiyo si aan u gaarno meeshii shalay aan joognay oo aan ku faaninay ciidankeena qalabka sida. Waa xaqiiq, ciidanku waa lafdhabarka qaranimada Soomaaliyeed. Ciidanku waa tiirdhexaadka difaaca dalka. Dal hadduusan ciidan lahayn, qaran ma noqon karo. Madaxweyne iyo dalba waxaa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku yahay, inta ciidan cir uu leeyahay, inta ciidan bad uu leeyahay, yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa. Macnaheedu waxay tahay ciidankeennu inkastuu soo maray marxalada aad iyo aad iyo duruufo aad iyo aad u adag, laakiin waa maqlayseen taliyuhu warbixintu idin siiyey oo faahfaahsanayd meesha aan marayno iyo horumarka aan gaarnay. Waxaan rajaynayaa insha allah muddo yaroo kooban inaan helno ciidan taya leh. Tiradu way wanaagsan tahay, laakiin taya leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku raada ku seexan karto. Waxaan rabaa inaan sheego
oo aan cadeeyo maanta markii aan arkay bandhigii aad soo bandhigteen ciidanka aad soo bandhigteen waxay muujisay in aan isku filnaan karno macnaha qalabka aan leenahay iyo ciidanka spiritkiisa waxay muujisay runtii awood ciidanka uu ka difaaci karo cid kasta oo kusoo duusha cid kasta oo kusoo duusha inuu ciidanka maantaan aragnay oo la soo bandhigay uu awood u leeyahay inuu ka difaaco waxaanse ognahay oo kale qalabku waa wanaagsan yahay tayadu waa wanaagsan tahay laakiin waxaa ka sii muhiimsan niyadda iyo moralka ciidanka moralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo wuxuu u qoranaya maaha inuu nolol ka helo inuu shaqo ka helo oo uu ku noolaada maaha wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo inuu ciiddiisa u dhinto inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushahare in laga qaato oo nolol laga raadiyo markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil ciidan ma noqon karo ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay barbus sabab uu u dhinto caqiidu wadaniyad macnaheedu intaas waxay ka xog badan tahay qalab kasta uu haysto iyo tababar kasta uu qabo maxaa yeele wax kasta waxaa ka xog badan moralka ciidanka ka xog badan niyadda ciidanka yaa ka xog badan tayadu naftigeedu waxa weeye ciidanka marka laba ciidan ay iska hor yimaadaan waxaa la yidhaahdaa labada ciidan ciidanka guulaysanaya waxaa koob ka ah jananka wata ama taliska wata ama saraakiisha wadata laba waxa weeye niyadooda iyo moralkooda intee maraya saddex waa qalabka ay wataan macnaheedu waxay tahay sarkaalku iyo leadership waa number one ciidanka sarkaalka laga rabaa marka inuu ciidanka moralkiisa dhiso markaas yaa waxaa imaanaysa discipline iyo qalab waxaan aaminsanahay hadda sidaan u shaqaynayno iyo qaabkaan u wadno inay tahay qaabkaas oo aan niyadda aan ugu dhiseenno ciidanka si ay u difaacaan xuduudahooda iyo cirkooda iyo baddooda waxaan bilownay siduu sheegay taliyaha tirakoob waxaa fiican heese cusub inaan bilowno heesahaas heese hore ahaayeen tirakoobka macnihiisu waxay tahay inaan ogaano tayada ciidanka inaan ogaano iyo tirada ciidanka si aan u qaabeenno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysano uu sax yahay waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah waxa horay noo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino haba iska yaraadaba oo ay joogto noqoto maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana waxaan ku bilownay inaan dhahno ha la sameeyo tirakoob sax ha la sameeyo biometric ha la sameeyo xaqiiqatan si kasta ahaato aad iyo aad iyo noogu adkaatay maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel isbeddelkuna wax sahlan maah dadku ma jecla isbeddel ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro saddexdii bilood ugu dambaysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisanno wax walba aan samaynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la samayn karay laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo laba sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn oo maalin walba iyo bil walbaba aan dib u dhigaynay ama siyaalo kale loo qaataa ama
ciidanku maxaan ku raahdaa u gadoodaa ama wax kala dhici karaan. xaqiiqatan taliyaashii hore naftigoodu waa dadaaleen, xitaa waxaa dhib noqotay in ciidanka loo sameeyo account number loo sameeyo si lacagta mushaharkiisa ay toos ugu dhacdo. waxay nooga adkayd, waxaydan malayn karin. si kastaa ha u xanuun badnaato, laakiin waxaan rabnaa ciidanka aan leenahay inaan ognahay tirada aan haysano tiro yar ma aha. tirada hadda ciidanka u qoran mushaharaadkan ku bixinayna labadii sano tiro yar ma aha. macnaha aan u sameynayna tiro koobkuna wax kale ma aha. in aan kuwaalitiga xaaladda ciidanka noloshooda aan wax ka bedelno. waxaan uga bedelaynaa markii aan ogaano khaladka iyo inta soo hartay in dhaqaalahaas aan baajinay inaan ugu kabno iyaga kuwii saxa ahaan ugu kabno. meeshaasu meeshaan u soconno. haddii 26,027 ay yihiin, waa sheegaynaa tiradan waa la wada og yahay oo wax qarsoodi ah ma aha. haddii 15,016 aan diiwaan gelinay, inta hartay waxaan ugu kabeynaa inta dhabta ah ayaan ugu kabeynaa. intaas waxaa dheer, taliyayaasha maxaan ku raahdaa la jooga ciidanka saraakiisha ah inaan u helno iyaga naftigooda miisaaniyad gaar ah oo ay ku maamulaan, bacdama aynan lahayn health insurance aynan lahayn, in taliyahaas ay hadduu yahay taliye guuto iyo hadduu yahay taliye qayb iyo hadduu yahay taliye urur, aan u siino budget ama miisaaniyad gaar ah uu ku maareeyo askarta dhibaataysan. intaasna lama heli karo haddii aan wax la sixin. intaasna lama heli karo haddaan musuqmaasuqa laga bixin. intaasna lama heli karo waxa weeye haddaadan haysan tirada saxda ah oo ciidankaaga aad haysatay uu yahay. intaas waxaa dheer, markii aan naqaanno tirada aan haysano saxa ah oo annagana dhaqaalaheennii iyo wax walba aan ku jaangoonno oo noloshoodii aan wax ka bedelno oo mushaharaadkoodii aan u kordhinno, caalamka waa u weydiin karnaa taageero. waxaan odhan karnaa intaan saxaan haysannaa wax nagala qabto nagu kaalmeeya, hadday noqoto mushaharaadka, hadday noqoto qalabka, waana noo diyaar. horena waa noo siin jireen, waad ogtihiin, waxay nooga gooyeen maxaa yeelay tirada aan haysano tiro la yaqaano oo saxa ma ahayn. marka god odan cid wax ku shubaysa ma jirayso. waa in la og yahay hadday wax bixinayaan iyagu naftigoodu lacagta dhirta kama soo goostaane, dad bay kasoo qaadan canshuur bixiyaaleh, inay odhan karaan wixii aan bixinay waxay keentay horumar, waxaan ku bixinay mushaharaad. xaqiiqatana diyaar ayay noola yihiin, laakiin annagaa dhaqaaq weynay muddooyinka lasoo dhaafay, nasiib wanaag waa isku tashannay. cid lacag maxaan ku raahdaa ciidanka qalabka siinaysay oo annagu intaan siinaynay ka badan ma jirin. marka dib waa u noqon karnaa, waa weydiin karnaa kaalmo shisheeye, waa weydiin karnaa. intaas waxaa dheer, shacabka naftigiisu waxaan uga baahannahay taageero. markii ciidankeena ay taya leeyihiin oo ay leeyihiin caqiido iyo sabab ay u dhintaan oo ay difaacayaan dalkooda, waa sahal shacabku inay taageeraan ciidankooda, garab istaagaan. waa sahal shacabku inay canshuurta bixiyaan oo canshuurtay bixiyaan xitaa ay ku kordhiyaan, sida hadda haweenka ay noo sheegeen ay u diyaarinayaan siday u taakuleyn lahaayeen ciidanka qalabka sida ee frontiyada iyo aagaga dagaalka ku jira. maxaa yeelay wax walba waa sax, howlgalladu waa sax, guusheennu waa saxan tahay, khasbiyan shacabkuna gacan yeena siinayaan iyo cid walbaba. sidaas darteed, intaas markaan isla helno si sahala ayaanu ku tirtiri karnaa marka qolooyinka nabadiidka ah, wargixisada ah. marka haddii aan helno tayada iyo tirada ciidanka inaan iswaafajinno, haddii aan helno tirakoob sax ah, waxaan helaynaa taageerada caalamka iyo taageerada shacabka, shabaabna hal maalin ma istaagi karaan. waa xaqiiqo weyn. hal saacad ma wajihi karaan ciidanka qalbka sida, maxaa yeelay waxaan nahay ciidan nidaamsan, saraakiil wanaagsan u wadata, talis maxaan ku raahdaa daba socda,
iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqtigu waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaa guusha kaliya naga xigta adadkaysi iyo ciidanka inaan ka bixino musuqmaasuqa, inaan ka saarno musuqmaasuqa. Musuqmaasuq waa ognahay waddankan muddadii aan soo jirnay dhibaatadii nagu haysay iyo inay qayb ka ahayd burburka dowladnimadeennu. Halkaas waxaa ku taalla nabad iyo nolol yaa ku taalla. Muddo dheer yaa waxaa la horumarin jiray nolol, nabaddana dib baa loo dhigi jiray. Sababta annagu aan nabadda u horumarinay waxay tahay nabaddaa wax walba ah. Marka nabad la helo yaa nolol la helaa, laakiin nolol ma raadin kartid oo sidaan ahaan jirnay ahayd. Maxaa yeele qof walba noloshuu raadinayay, nabad dan lagama lahayn. Waxay keentay marka nabaddii in la waayo waxa weeye macnaheedu nin madaxa ku socda weeye. Marka nabaddaa horeysa, nabadda aan hormarino, nabadda aan ka wada shaqayno, kadib waxaan helaynaa maxaan ku raahdaa ummaddeenna iyo shacabkeena inay nolol wanaagsan helaan. Laakiin haddaan ku dhaqanno sidii ay ahaan jirtay oo qof walba uu ka raadiyo meeshu wax ka heli karo sax iyo khaladba, hadday 20 sano soo socdaan sidaan ahayn yaan ku jiraynaa. Marka kulligeen qalbiga aan gashanno, kulligeen aan isu sheegno, nabadda annaga yaa ku nool, iyada nooguma noola. Nabaddu waa aasaaska bini aadanka iyo horumarkiisa wey. Nabaddu aan ka wada shaqeynayno nabadda, nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa. Maxaa yeele iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba. Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin. Doktoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkan sheegay, oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay ku dagaal geli jireen oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yiraahdo. Ciidanka dadka cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkii u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yiraahdo. Yaan u tababaraynaa, waxaanan hubaa muddo yaro kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd. Maxaa yeelay iyaguna dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doktoriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetric ah, oo maxaan ku raaday siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.